بسم الله الرحمن الرحيم. هل كان شوقنا وحويان شام عدي هرقيسة دنعية دو هتاعين وسيركي قناصقة أو إيو شركة دي سنغافور سومالا دينرشي أو شركة دي قادة نسي دليارة دا شاقا قارن امتحان كقادة سي خبرة دو دي ايانا لشوقة وحان دون ايانا نوغيسيو دمان دليارة دي على شيرا سوق راتي soo codsaday inay imtixaanka ka qayb galaan. In imtixaankii la qaadayo maalinta salaasada 8-da subaxnimo imtixaanku bilaabmayo 30-ka bisha weeye maalintaasu dhalinyaradaasu meel kastay joogaanba cidii danaynaysaa waxaan jecelahay inay yimaadaan jaamacadda Hargeysa 7:00 subaxnimo ugu dambeyn si ay u sii eegtaan goobaha imtixaanka ku galayaan iyo magacyadooda meelaha ku dhegsan yihiin. waxa waajib ah oo khasab ku ah qof kasta oo dhalinyarada ka mid ah inuu soo qaato ID-giisi ama teesaradiisi shaqo qaran inuu soo qaato qofkii aan wadan ID-ga shaqo qaran looma ogolaanayo imtixaanka inuu ka qayb galo waa ku adkaynaynaa meel kasta joogaan yaani ka daahin waxa loo kaliya looga baahan yahay inay qalin soo qaataan wax kale looga baahna waa hal maalin imtixaanku waa maalinta salaasada oo kaliya muddada uu soconayo waa 3 saacadood imtixaanku afarta subject ee la qaadayo kala ah ingiriisi iyo physics iyo chemistry iyo xisaab waa hal beebar kaliya waa hal beebar 3 saacadood xiriira ayay imtixaanka ku galayaan ha soo diyaar garoobaan waxaan rajaynayaa inay ka faa'iideysteen muddadii imtixaanka dib loo dhigay yaanay ka daahin cabashadaba ma jirto assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh